بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه الكره وناكسن كوسو دواده برنامج كان دبك هذا القيبتن waxaan jeclahay inaan kaga hadalno waxa jira ciidamo ururin xoogan oo ka socota deegaanada Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa kala duwan ayaa laga qoraya ciidamo farabadan oo loogu talagalay in tababar loo furo lagana mid dhigay ciidamada dawladda Ethiopia sida hadalka loo dhigay ciidamadaasi ayay inoo eegi doonaa meesha lagu ururinayo iyo qaabka loogu talagalay in loo ururiyo iyo waxa ay qaban doonaan sidoo kale dawladda Ethiopia iyadana dhinaceeda ka wada taxaalufka ay ku ururinayso ama dadaalka ay ku ururinayso ciidamada kala duwan ee deegaanada Ethiopia oo iyadana tababar uga furtay deegaanka Hursa ayay ino eegi doonaa waxay la jooga saaxiibkay jaamac gala jaamacu waxa soo baxayay waraaqo ku saabsan loo qaybiyay degmooyinka iyo gobolada iyo deegaanka Soomaalida oo la leeyahay waa inaad intaas oo ciidan soo urursan ciidamadan hadda la ururinayo maxay ka macnaheeyeen بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غودان بمد الصوماليات ميل كاستو اي جوغان با سلام الله عليكم بالله ده هرتا دلك ايتوبيا دغال بي كوجيرا ايتوبيا دغال بي كوجيرتا دغالكا اي ايتوبيا كوجيرتنا دي ديغان كصوماليدنا واي هيستا او دول لا هيستا ويان marka de dadka la aruurinayo iyo qayb ka yihiin oo ciidamada laga aruurinayo marka la fiiriyo xafiiska hoggaanka nabadgelyada warqad xal ay laga soo tuuray oo Facebook dhex arareysay ya waxa ku qorra qaybo maaragtay to adigu ciidamada loo baahan yahay ama bulshada Soomaaliyeed gobolada iyo deegaanada adigu waa nooc beeleed oo kale beel walba intaas laga raba beel heble intaas laga raba beel heble wax noocaas weeyaan wax nooc beel heble intaas laga raba beel heble intaas laga raba beel heble mise gobol heble maya waa iska beel heble gobolka waa la leeyahay beelaha loo qaybiyay gobol walba meel ma degan tusaale ahaan gobolka faafan oo kale waa meesha ka mid ah beelaha tirada badan ay ku dhaqan yihiin weey beela Soomaaliyeed badan baa degan gobolka faafan haa waa ilaa 19 degmo weeyaan degmooyinkaas qaab beeleed baa loo kala degan yahay degmo walba beel baa degan waa maxaan ku dhahdaa ayto in awbar beel baa degan lafaciise maxaan ku dhahay beel baa degan maxaan ku ilaahday ayto in tuli guuleed beel baa degan qabri bayax beel baa degan galaalashe beel baa degan goljana sidoo kale ma halka wad dhagax leh beel kale degan jigjiga beel baa degan nafteeda waa wax noocaas weey xaroreys miyaa lahaa meel walba beel baa degan in kooxa degan oo beel ah si marka beelahaas ciidan looga wada helo beel walba beelahi hadii la dhaho naarta la isu kaxaynaya Soomaalida moqti wax baas weeye dalalba wax ay qabaan dalalho naarta la isku kaxaynaya beel heblo laga tagaya way cadoonayaan oo dagaalamayaan baa in dadka naarta loo wada dadna loogu dareeyay dikra magaca beesha meeshaas hoos u dhac baa kasoo gaaray ay marka waa in la kaxayay waa wax moqti Soomaalida Ilaahay ku ibtileeyay marka iyada oo taa laga duulaya waxa la yiraahdo gobolka faafan oo kale kun askari baa laga rabaa waxay ka dhigantahay marka kunka askari waxaa loo qaybinayaa degmooyinka degmooyinkiina beelaha degan marka beel heblaa 10 weey marka degmooyinka marka loo qaybiyo 10 degmo ee gobolka faafan uu ka koobnaa min 100 baa lagu qoray marka iyaga ka dhigantaa 100 askari 100 askari baa mid walba lagu qoray ka dhigantaa beelaha qaar baa laga yaabaa inaysan dhamaynba faade degmooyinka lagu qoray dadka degan qaar baa laga yaabaa inaysan 100 dhanayn dariski laakiin si dad 100 baa laga rabaa haa 100 baa laga rabaa waxay doonayaan inay noqoto haye adey marka waa qaab noocaas ah marka waxa la yiri meel hebla intaas lagu qoray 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 qaabkaas marka waxa weeyaan yaa lagu soo aruurinaya ciidanka marka ciidankani wuxuu qayb ka yahay waa ciidanka difaaca dalka Ethiopia ana ma aqaan qofka Soomaaliga Ethiopia difaacayada in isagu bariiskiisa raadsanayo ciidanka difaaca dalka Ethiopia laga rabaa ciidanka military ee Ethiopia wax noocaas ah ma aqaan ma way joogaan waa lagu kordhinayaa waxan ba ka jooga kulay INDF wey Ethiopian maxaa national and defense force haye yaa leeyahay haa marka INDF ka mid noqonayaan yaa ka mid noqonayaan haa ciidamadani haa Liibiya boolisna ma noqonayaan wax gaar ah ciidanka difaaca dalka Ethiopia maxaa ciidanka qaranka la lahaa wax noocaas ah INDF haa marka hadii qaranka qofkii aaminsan bay qaran u yihiin Soomaalida qaran uma aha qof Soomaali ah ciidanka Ethiopia qaran uma aha ciidanka qaran marka ma faafan baa kun ka askari laga rabaa sidaan lagu dirayaa ma ciidanku waa 3200 askari qiyaasta qaab ay u qeybiyeen ciidanka Soomaalida laga rabo marka waa gobol walba waxa laga rabaa inta tusaale ahaan
gobolka een maxaan ku dhahdaa ito shabeel oo kale 400 waxba lagu soo qoray een dhagax buur waxa jarar waxa lagu soo qoray 80 qof wax noocaas een nogob oo kale waxa lagu qoray 200 iyo waxba lagu qoray meel adoo waxba dadka loo qayb qaybiyo anaga askar badan ma laga alibaalay yaa ma nogob hore loo askareeyay hey nogob hore loo qaaday waxan hadda jira meeshan maxay ahay waldiya ku jooga waa renogbeed iyo yar af dheer miya lagu yiri hay adigu waxay dooniba ha noqoto waa laga daba geynayaa loo baahan yahay ciidanka wali haya marka say dooniba ha noqoto adi ciidamada waa la aruurinayaa waana ciidamada difaaca dalka Ethiopia ee qayb ka yihiin ciidankaasi marka degmooyinka maamul magaalooyinka hadana waxa lagu qoray in magaalo walba maamul magaalo walba sida jigjiga oo kale wajale oo kale qabri bayax oo kale dhagax buur oo kale qabri daar oo kale goday oo kale ayagana 300 qof oo dheeri ah ya ya dusha ya la saaray oo lagu sharfay waa lagu sharfay iyaga ya sodonka waa lagu sharfay markay gobolki wax la qaybsadaan sodonkaasi maamul magaalada ka imaanaya magaal maamul magaalooyinka lagu sharfay gobolki iyo degmooyinka midna kama imaanaya ha marka iyaga waa lagu sharfay bay ka dhigantay yaani waa karaamayn gooni waa sodon ha waa loo sameeyay marka dhamaan maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida waxa lagu karaamayn maamul magaalada deegaan Soomaan ma aqaan waa 6 iyo 5 mid ka mid ah sodon dabo moojiga waa goday iyo qabdahar iyo dhagaxbuur iyo qabri bayax iyo jigjiga shan iyo wajale iyo wajale waay 6 marka mid sodon iyagana laga ha yaa yaa mid sodon laga dhigay marka mid sodonkaasna waa lagu sharfay waay oo ma aragtay waa sharaf gooni ah dheerihiin magaalooyinka kale weeyaan marka iyagana waxa laga rabaa inta dheeriga adoo ciidanka isu geeyay waa 3000 iyo siyaado 3000 iyo siyaadada ciidanka de goor ay imaani laga ma warqabo waa keenay leeyahay waa qasab muhiimadu waa inta marka waa maamulada inay u dhawaaqaan ma aha wax deegaanka Soomaalida ku eeg marka habkeen loo maraya marka ciidanka deegaanka Soomaalida waxa loo maraya beel ba loo maraya marka beeshi isay soo qoraysaa may soo ciidanka soo qoraysaa beelaha waa qasab ku basay waa la raafayaa beelu waa goor hore soo ninkii iyo qoriga iswada keenay la dhigi jiray marka had qori laga marayo had qori laga marayo ninkii baa laga rabaa ninkii baa laga rabaa marka waxa weey beelashii soo weeyda ka waa waa soo waa nasiibkooda waa laga bedelin beel kale ka qaadan hadhowna waa loo faanay ma beelo hadda in loo faanay ka yaabeen waxaad keeni weydeen baa lixi sodon keenine hadhowna iyaga dadka la tartan kara tirsi ma yeelane ha marka qolo walba way ku qasban tahay inay keento haddii kale beeshan ay dariska yihiin baa hadhow ku xumeyn oo dhihi adoo bixin waayay 10 keenina lagu soo qoray sawi Soomaalidan waxyaalaha way ka dhimataa hay waxaan dhihilaa marka ay war wixina iska haysta kuwa keeni waaya yaa sharaf leh ee waxba ma aragtay ciidan hadda askari Ethiopia ha sawi ha waxba soo weynay dhaha anagu intaas oo ma fiicna hadda qorshaan qorsho fiican ma kala hadda ciidanku ciidankii ee ANDFka kamid noqonayaan ama National Defense Force kamid yihiin soo Soomaalida aad waxa hadda ka hor aynu loo oran jiray ama Soomaalida inaan ciidamada loo ogoleyn kuwa baarlamaan la geeyay markii dantooda lagu soo fashay la soo ceeliyay soo hadii ciidankii nationalka ee deerada Ethiopia maadaama oo deegaankii wali Ethiopia kamid yahay in ciidamadan nationalka la galo adiga laftaada horeba aad ugu talisay soo ma fiicna de kuwan leh la galo kuwan ma ha kuwe wey ma aha kuwan marka la dagaalamahayo ma aha marka caadiga leh xaliyaha la joogo fiiri waxa la rabaa Ethiopia in ay aqal ku darto moogta Ethiopia aqal kuma dareyso waxa in ay aqal ku darta la rabaa dadka xilliga nabadgelyada iyo amniga leeyahay ee ciidamada dawladda iska joogan markay seedada xeer hada aragto umada dhigatay xilli xaalad ay taagantahay xeer lama dhigo moqti sideedaba xilli aan balaaya jirin iyo inta umadu heshiisay xeer dhigata waxay qaybsanaysay iyo haday isdisho iyo haday isdagaasho iyo haday isu cadooto qaabkii ay u dhaqmi lahayd iyadoo oo nabad leeyahay oo balaaya jirin baa yaa la sameeyaa xeerka Ethiopia laakiin markay balaaya dhacdo umbay ciidan noo soo doonataa markii nabad leeyahay waxba nooma soo doonato danna kama gasho sidaa daraadeed ciidanka anigu aan leeyahay hal loo qorto ma aha midka xilligan oo kala taagan xilligi baarmi iyo salaambasi iyo la isku haystay waxa weeye qasab dadka lagu raafay waa la raafay dadka geela iyo arag xitaa waa la raafay xilligaayada baabuur baa lagu sii qaaday dadka waa la raafay haddana waa sidoo kale weeyaan hadii hadda la diidana waa la raafay anigu ciidamada aan rabaa in la qorto waxa weeye marka dalku nabad yahay in wasaaradda gaashaandhiga dalka Ethiopia ay miis soo dhigto suuqa dhexdiisa magaalada Jigjiga 12 xafado jigjiga ay ka koobantaa in mid walba miis la dhigo la yiraahdo waxa la doonayaa 800 qof oo ciidanka militariga ku biirta shahaadadooda iyo aqoontooda yaa lagu qaadanayaa ki injineer gelaya ki maxaan ku ilaahdaa ito fundi noqonaya ki military noqonaya ki wada noqonaya ki duuliya noqonaya nin walba khibradiisa hal la yimaado shahaadadiisana lagu qaadanayaa military aniga rabaa in la galo ka wey
إلا قدح مغضي لكن كون مركي ماشي لقيت قالكم مركو دماغه لبين من نقول هدي دولت أبي أحمد يقول يسات كو يا على الرقصين تشب كيبا هاد النوت شو جيك شجع وطبعاً يكو كنا كيبا مها ولي واجوا يجوا وذا محمد دبر كحارية ودمان تود بوذا عريامة أو وذا اللغرة أوكي كوا مركا يلا من نقول أيام كون حال ربع لكن عيدا أقوان لجو قري والدقمة بلته محمد هذا التمال والبلته ما يملو قلة تبو بقول ما يلا تبو مو يلا لا تبو مدل بتوان كقفل واتن كقفل لجس وقرا أقوان تودن الروس وقرا كدي من عيدا كم من نقول لكن هذا باهي بعشرة هلا كحيو تاسو عقل ما واحد جديد إنه ومدا واي واحد هدايا كعب تي واحد تري دكان سومالي كذي كم كم نيا لو ده إثيوبيا دم ويان كو أوكا وإثيوبيا دم أرمادو على رافيا أحمر دو على رافيا خصب خصب ها أحمر دو يلا رافيا قلوب بالرافية لكن لما قلها هذا أبداً الرافية وأحمر ذي أرمادو أرمادو ها سمارد يقول حتى حقي اللي جينا عيدا تب تدوب بري بعشرين بري بالله فريعة توابر كده من دبكة لو شوية آه هورسا ها ما عشان كمان دوست يوتيوب بيرت على شيء بعد يا شغلستي هي أوكا عيدا كرباب اللي كان قاعد ما كان مغشوري يوتيوب مكوي ولا قاعد كوي ولا قاعد ما عش عن فرت كده قال ما هي ما رباب اللي كان قاعد رباب اللي كان قاعد وحسي بدل ما هنا يرو أبي هذا أبي وتر بارسون ها يرو أبي ونفط كل عرر هي بياحي وكشك ما أنا كل صاحب الحزن هكرني ما أنا كي بحكم أنا كي قاري ملتري الدم بينه وسدح شو ما أنا كي وكو كو وسامي استي ولا كم مرمي وياي أيكي أيكي بعدين أنا ديسمبر لسه قاري لو كم مرمي وياي ديجان كعفرت زابط وعدي صار دفن ديجان كعفرت ما له هنكر أنا لوجر شوقين ديسمبر إيماني ها إنك استوينا أوبس وسعرنا بس أنا هم رايحين أيه ويرين أنا كده حمار ذا كفيل هذا مركز قرشان ده وقرش يوتيوب يودن كسر وقرش يوتيوب يودن كسر ده وقان دولة ذد ويان ووح مارك تايت دولة الفدرال كده دلك يوتيوب يكتب ويان عيدا كم واحد قرنا أيه ووسارد دكاشان ليك دلك يوتيوب ويان ما هو واحد ديانك سومالي شو قري شقوق كله يه ديانك سومالي ده ويان راح السارة إلا هذا مركز ديانك سومالي ده عيدا ما ملاقيها لين مساء ولوا واحد ما ورقدوا حلا يصاب حضي ورقد داس حلا يصاب حضي هو جانك كاشان ليك حفيزك هو جانك كاشان ليك أنا ليه هو كان نبي تقليه ذا، دولة تقليه هالكم يشوفها. نيروبي ده هو يبدأه معها وحسين قاسم قليل لكن ده حفيزك وهجانك وهجانك نبي تقليه ذا هو. سووا ملحة هجانك نبي تقليه ذا هو. هذا حفيزك بعوش وضع. ها حفيزك بعوش وضع. سووا هالكم عيدا كقرة حياه بنو مراين. نيروب عيدا كقرة. سلي. هذا ما أظن ده. عيدا كاس. إيه هذا ما كم نغني زع عيدا كاد حسين هالكقرة. ها. دي ليه ليش هي سما؟ ياي ماشي وادون كل شيء فرسان كل شيء واي أيوة إيه هذا إذا قرط يلا يلا تقال ما ينوي أنا تقال أنت مريت ما أنو أنا تقال مرة لكن ما حرب عيدا كي هل كان أحمر الله درير لاين هل كان لقى قرو ها عيدا كأحمر الله تقال ما ينوي قيم كان وقت مرة ده ما أحمر الله تقال ما لكن وحرب أنا عيدا كاس أن وحوش هو سو كوا تكريا الله دريو قرى يابان أمرا يعني أنا حرب هل كان كوا أحمر الله درير لاين لقى قرو كيف أحمر وأنا سوكان؟ هذا ما أصلاً هاي كم عقلت وقت قاعية عرري أنت صيان شعلي إن أنفسه قبل قبل يقلب كنتني كلن دم بس داسية نبتقي.